بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدا وديال ميلك ستوكتان وحد كسو دواتان ورك عرب سيان نيوز قيبتان وقيبتي لبات وتبداد ورقيقات كداوان دونتان نوحا كمدا قدوميها حسبيق معارض كوعد انجينير فيصل على الورابايا كهدلي فشل ككوي مد شركي دو سمرهب مدحويناها صوماليا محمد عبدالله فرماتشو ايا بلبركي كوي مد شركي دو سمرهب كويدي فرقلين ودمشي شيئي إن عكلا مدحوينها مملكة جوبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي أي كويدي مدحوينها صوماليا هو مسؤول كي حيقول درهذا وكل ما هذا الشركة عصير دولدا مريكم كنوحة أمر عروسي سي دلك يرتريا داود القوى سوى قارك من دقو دبضو قدو انكرون الوركين قوى يكوى كروفا فاسنا وحدكو داود دونتان وركين نفتسان لكن إذا كوري سعودية القروبة قدر لك برشداء kusoo dhawaada border mills waa warshada daqiiqda calafka xoolaha waxa lagu hirgeliyay adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sida adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan hadayn isku hadafnahay ama aan isku fikradnahay waxaan filayaa inaad ula dhici doonto nidaamka border mills ay wax u wado sidoo kale shirkadda Border Mills waxa dhawaan suuqyada ay ku soo deyn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taas oo ka soo baxday warshadan idin muuqata daqiiqda shirkaddan ay soo saartaa ayaa waxa ku laran tayo aad u sareysa faa'iido wacna ay ka heli doonaan saamilada shirkaddu maadaama dalaga qamadida ee daqiiqda Border Mills ay ka sameysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno wadanka dibadiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkadu waxa bulshada Soomaalida ay ku soo dhaweeyneysa Sami Dafuran iyadoo wax soo saarka Border Mills-na lagu sii ballaarin doono dalka gudihiisa Border Mills higsi sare iyo hadaf lagu midoobay warkii ofitsan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka oo ah engineer Faisal Cali Waraabe ayaa ka hadlay shirkii dhusamareeb uga socday dawladda Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah maamulka Soomaaliya gudoomiye Faisal ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in ay isku qabsadaan madaxdi ka qayb ka ahaa shirka dhusamareeb kuraasta xildhibaanada Soomaaliland Faisal Cali Waraabe ayaa hadalkani ka jeediyay maruu magaalada Wajale ka qayb galay xaflad xisbigiisu ku soo dhaweynayay qaar ka mid ah musharaxiinta xisbigaas uga qayb galaysa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka walaalayaal waxaan shalay taabaysay maanta la arkay tiyo oo samareeb uu kala kacayo waxa la leeyahay wax lagu heshiin waayay xilli maamadi Soomaaliland lagu heshiin waayay walaalayaal aqliga ay u tagnay ee ilaahay baa ku dhaariyay aqliga ay nabadi ku darsanayeen ee Soomaalida ay ahaa waa aqliga inaga oo halka joogna toddobiyo kartaa shaqo tagay ayay wax xilli maamadi Soomaaliland inagu walaal wax kale ma jeednay qalin nimada ma soo cishayna soo jeebuu ta qalin nimada ma xigsan soo kelka shaatay si muhiim soo ke NFD ma helin leeyahay wada waxa wadu is hagaajiya anigu taari waa haysanahay walaalno ma qabno laakiin waa nafa dib u tagi ma isoo sheega min markaaga dhawinaa Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hadal u jeediyay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya kadib markii uu fashil ku dhamaaday shirkii ay madaxda Soomaalidu ku lahaayeen magaalada Dhusamareeb madaxweynaha ayaa hortagay baarlamaanka saacad uu kadib markii uu wasiirka warfaafinta Soomaaliya ku dhawaaqay in isfaham la'aan uu ku dhamaaday shirkii magaalada Dhusamareeb ee madaxda dawladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ugu haajoonayeen arrimaha la isku khilaafsan yahay ee doorashooyinka khudbada ayuu madaxweynuhu diirada ku saaray wada haajoodiyo muddo soo socday ee arrimaha doorashooyinka iyo sidii looga soo gudbay kala duwanaanshiyaha habka doorashada ah oo ay qabeen madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in isagu uu doonayo in doorasho qof iyo cod ah ay Soomaaliya ka dhacdo in waxa uu sheegay in uu mowqifkaasi ka tanaasulay kadib markii diidmo uga timid qaar ka mid ah dawlad goboleedyada dalka kan kartani ama wax ka soo noqdaan waxaan wax ka soo noqonayaa male ee baarlamaanka nooge hala sharciyeeyo waana khasab wasiixina xitaas heshiis ku dhaafmeenis afgarada waana qalin ku duugno wa tanaazul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyin hadaba
haday tahay wixii ka yimid oo dambe gudiyada sida ahaayeen haday ahayd ya maamulay Soomaaliland haday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo intaba si aad ah iyo uga dibeed garayeen waxaad ku aragteena saas iyo ku dhameeyeen iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso maxamed mursal markhaati uu ka yahay waxaan ku adkaysanay in guddiga madax bannaan loo daayo waa diideen maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay ama guddiyada la isku qabsan doonaa bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay shaqadiisana la yaqaano dowladdaana ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah amay tahay guddigan guddi ku habboon alaayi xaal September 17 heshiiskii ahaa oo iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn haddana nasiib darro waa diideen haddana waa diideen waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland nasiib darro si kastaan yeelay waa la hadlay magacyada soo dira adduunkan ugu ceebeenna shacabka Soomaaliya san qalbi jabin idinkaa waxaan samaystay wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen intaasoo jeer iyo tanaasul idin sameeyey waxaan ummadoo dhan ba arkaysay magacyada keena horeyna aan wadno wixii khalad ah ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto hala saxo waa la diiday waxay gaartay shan bilood ku dhawaad waxay khasabtay in aan ugu yeero shir shirkaas intaan ugu yeerin ka hor markii aan anigu ku daalay yaa waxaan u diray ra-iisul wasaaraha oo siciidani uu yiri ii soo dir ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha wada hadlaynaay ra-iisul wasaarahan u diray ra-iisul wasaaraha wuxuu maxaan ku raaxdaa joogay meesha la yihahda Garowe magaalada Garowe toban beri ku dhawaad toddoba beri markay ugu yartahay waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo waa lagu fashilmay waa suuroba weyi intaas kumayna joogsan waxaan islahaa axmed qorqoor iyo dadku isugu dhow yihiin dani axmed qorqoor yaan u diray aan ku yiri bal la soo xaal haddii iyadoo la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xalin karno bal ka keen dalab hadday hayaan waa tegey horey kama tegin meesha ahayd samareebe xamar uu toos u yimid isagoo farintii wada iyo dalabkii markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay waa tanaasulkii shanaad waxaan ku celi waa ka aqbalnay inta saddex arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto arrintaasi iyadana war kala ka yimid oo ma suuroobin inaan horey u socono xaqiiqatan waxaan madaxweynaha ayaa sheegay in xaaladda guud ee dalkaasi gaar ahaan arrimaha doorashadu ay faragelin shisheeye ku jirto ma uusan carabaabin shisheeyaha faragelinta wada iyo cidda ay adeegsanayaanba arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye xaqiiqatan anigu marna ma oranayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelintu ku badan tahay ama ka yartahay laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodayso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo samareeb afar aan oran karno oo kii ugu dambeeyey ah waxaan filayay haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waa iga soo horreysay oo wasiir dube yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas aysan hore u socon laakiin raja jirta waxaan ku ballannay in aan hore u soconno haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen aan u ballanno kulamo dambana aan u sameyno si aan xal uga gaarno maxaa la yidhaahdaa impaskaas ama hakadkaas la galay.
ugu dambeeyntii madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku codsaday xubnaha baarlamaanka inay ka qayb qaataan in ay la hadlaan madaxda dowlad goboleedyada ayna ku cadaadiyaan in ay dib ugu soo laabtaan meel marinta heshiiskii 17kii September ee ay dhinacyadu gaareen isagoo xusay in maamulkiisu diyaar u yahay ku dhaqanka heshiiskaasi ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkan aan ka cadeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17ka September waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalaheen aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17kii September taasoo hadday suurto gasho ama suurtagal weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiina ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka sida doorashada guud ee qaranka kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay walaalayaal annagu diyaar waxaan nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17kii September waxaa nooga baxay waqti aad u fara badan laga soo bilaabo July June aan iraahdo sanadkii la soo dhaafay ilaa shalay waan oran karo muddo ka badan 8-9 bilood weeye intii aan sixinay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri aysan dhici doonin idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan waalahen oo aad ku qancin kartaan 17kii September heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga mira keeno ama laga mira dhaliyo. dhinaca kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb waxaana madaxweynaha Farmaajo ku eedeeyay inuu mas'uul ka ahaa in uu guuldarro uu ku soo dhamaado shirkii Dhuusamareeb ee madaxda Soomaalida ay uga hadlayeen muranka doorashada. madaxweynuhu anigu kuraasta ma sharaxmay dhan kursi kabeelihi laakiin waxaan rabnaa doorasho inay dhacdo xataa hadday adigu ku soo wada baxaanood kulli aad u ka shaqaysanayso waa sideeda wax kuu yaala laakiin hadaan ugu yidhi proseska ka dhexbaxo kaambeynkaaga ku jira intaan waqtigaagu kaa dhammaan waxaana kaa dhacdo doorashadu ha dhacday ogolow mayna dhicin intaasoo dhan madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mid a oo degmo ka mid a gobolka Gedo oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo yidhi aanaale oo anaa ka soo jeeda oo reerka iyagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka deegaan iyo leebalka intaa leegna inuu ku kooban yahay wax dhici karaya maa waana arrin aad iyo aad looga xumaado waxaan ku baaqayaa waxaan diyaar u ahayn wax kasta oo laloo soo jeediyey waxaan u taagnayn si kasta oo doorasho nabada ay ku dhici karayso waxaan ka xumahay in maanta ciidan Soomaaliyeed isku hor fadhiyo oo wiilasha maanta wax qaban kara ayna jirin waxaan ka xumahay in maalin walba diyaarado rasaas iyo qoryo iyo baabuur wada gobolka Gedo lagu sii wada lagu daldalay oo maanta deegaanada intoodii kalena ee Jubbaland danab maanta rasaas baa ka taala ay shabaab kula dagaalamaysay waxaa la yidhi Jubbaland way diista haydin soo qaada diyaarad dowladdu uma helaysa kanadeeda SNA baa la yidhi waxba idiin ma heli karayno ciidan SNA oo dhoob la isku dilaa maxkamad la yidhi ha loo soo dilo dowladdu waxay tiri uma hayno maalin walba 5 falaayd baa tagta oo ka degta oo shaqo ka qabata oo hub geysa oo rasaas geysa dhibaato aada u weyn weeye waxaan diyaar u ahayn oon intaa ka hadlayn oo meel caalam iyo madaxda Soomaaliyeedba kaga hadlaynay war waddankan ha la badbaadiyo maanta waxay taagan tahay in madaxweynihii uu ballansaday baarlamaan waqtigiisii dhammaaday iyo isaga oo berri waqtigiisii ay ka hadhay waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed inaan u sheego waddankan dhibaatoha gelinida su-aal baa imanaysa 4 sano
madaxweynaha aan arkay waddan ma maamulaynin yaa maamulay xageensa waddankan uu ku socdaa afar sano kadibna sharciyadda maanta baarlamaan lagula hadlayay iyo waxa la soo saaray maxay noqonaysaa soomaaliyey dagaal qabiil ma aha dagaal sokeeye ma aha sagaashan iyo kow ma aha system iyo dastuur baan leenahay isaga hala ilaaliyo ra-iisul wasaaraa jooga xukuumad ka hirtee karaa jiri karta waxay ila tahay in dadka soomaaliyeed si degan iyo meesha caalamkaba waddankan arrintiisa looga fiirsado waxa uu xalay ninka hadlayay magaca dowladda ku hadlayay akhriyayeena wax sax a maynan ahayn inta baroboskay soo jeediyeen madaxduna waa la yaqaanaa inta aan compromis galay iyo tanaasulla waa la yaqaanaa dowladda maraykanka ayaa bilowday cadaadis xoog leh oo ay saaraysa saraakiisha sarsare ee eritreya waxayna ku amartay in eritreya ay deg deg ciidamadeeda kala soo baxdo gobolka tigreega ee dalka dariska yihiin ee etoobiya inkastoo eritreya ay ku adkaysanayso inaysan halkaasi ciidamo ka joogin xukuumadda washington caddaymo ay heshay ayaa walaac xooggan ka muujisay tacaddiye ay sheegtay in ciidamadii eritreya ay ka geysteen gobolka tigreega oo dabayaaqadii sannadkii hore uu ka dhacay dagaal sababay dhimasho badan wakaaladda the associated press oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa baahisay in eritreya ay xasuuq iyo dhac baan ka geysatay gobolka tigreega taasoo keentay in maraykanku uu madaxda sare ee dalkaasi ka dalbado inay degdeg ugala baxdo ciidamadeeda eritreya ayaa weli ka madax adeegaysaa qirashada in ciidamadeedu ay ku sugan yihiin tigreega islamarkaana ay hore uga qayb qaateen howlgalkii ay xukuumadda abey uga saartay gobolka maamulkii gacanta ku hayay ee t b l f hogaamiyeyaasha tigreega ayaa culays iyo faquuq gaar ah wajahaya tan iyo markii uu ra-iisul wasaare abey axmed uu xafiiska qabtay 2018 dhinac walbana waxa uu u arkaa kan kale mid aan sharci ahayn etoobiya iyaduna sidoo kale dhinaceeda dhowr jeer beenisay joogitaanka askarta eritreya kuwaasoo lagu qiyaasay kumanaan askari waxaa hadday soo taraya walaac in ciidamada eritreya ay diideen inay baxaan maadaama ay hore u jirtay cadaawad ka dhaxaysa hogaamiyeyaasha baxsadka ah ee tigreega kadib dagaal xadka labada dal ee 20-ka sano socday oo soo afjarmay imaatinkii abey wasaaradda warfaafinta eritreya ayaa maalintii khamiistii daabacday bayaan ay soo saartay safaaradda dalka maraykanka oo ay kaga jawaabayso warqad furan oo toddobaadkan ay soo direen danjiriyaashii hore ee maraykanka u fadhiyay etoobiya taasoo ay ku muujinayaan walaac ku saabsan colaadda tigreega iyo kulog lahaanshiyaha eritreya hadalka danjiriyaasha ee ku saabsanaa dagaalka dhuleed ee u dhexeeya eritreya iyo etoobiya wuxuu noqon karaa oo keliya mid aan laga fiirsanaynin kana kooban ujeedooyin badan ayaa lagu yidhi bayaanka eritreya oo lagu muujiyey argagax weyn oo laga qabo duulaankooda taantaasiga ah gobolka tigreega ayaa ah mid inta badan laga jaray dibadda etoobiyana waxa ay ka hor istaagtay dhammaan saxafiyiintii inay soo galaan taasoo sii adkaynaysa dadaalada lagu xaqiijinayo sheegashooyinka dhinacyada dagaalamaya dhanka kale shaqaalaha samafalka ayaa fursad xadidan u helay qiyaastii 6 milyan oo qof oo ku dhaqan tigreega maadaama oo cunnada iyo sahayda kale ay gabaabsi yihiin iyo walaaca laga qabo macluul way ka sii daraysaa maalin kasta daqiiqad kasta ayuu yidhi madaxweynaha ururka laanqeerta cas ee etoobiya ato abere tola oo saxaafadda la hadlay hay-adaha laanqeerta cas ay codsadeen taageero dhaqaale oo dheeriyah ma jiro aag aan saameyn ku yeelan khilaafkan waa mid meel walba ka jira ayuu yidhi madaxa wafdiga etoobiya ee guddiga caalamiga ee laanqeerta cas ayaa sheegay inay weli aysan u suurtagelin inay gaadhaan dhulka miyiga ah ee tigreega oo ah dhul beeraley u badan maadaama oo ay ka go-an yihiin dalka intiisa kale xaaladda tigreega ayaa si weyn looga dayrinayaa dan iyo markii uu bilowday dagaalkii abey iyo hogaanka baxsadka ah ee t b l f inkastoo ay xukuumaddu sheegtay inuu dhammaaday dagaalka haddana waxaa gobolkaasi ka socda tacadiye ka dhan ah bini'aadamnimada daawadayaal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareedintan warkan warkiga ku kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu